wax kasta markaas way xasuusanaysay. Waxay xasuusataa inay urinaysay dhiig aad u badan iyo jir gubanaya. Waxay maqlaysay meesha qaylada badan oo ka socota, kuwaasoo markaas naxariis baryeeyey. Kadibna intii isagu waxa ka jira meesha aysan fahminba, waxay maqashay cod aad u cabsi badan, kaasoo markiiba inay gariirto ku sababay. Kusoo dhawow cadaabta kaana, hadda waxaa kuu bilaaban doona safarkaagii aadka u dheeraa. Marka intaa maqashay, bahaladiina aragtay waxay bilowday inay socon u qayliso. Intay soconayeen, odaga cajuuska hadba lugteeda ayuu ka taabanayay, wuxuuna ku dhahayay, siraha aad karsanaysid waxba kuma tarayaan sababtoo ah bahalo badan oo yooka ayaa ku xirsanaya. Markaas kaana indhaha ayay ku gubtay odaga cajuuska, waxayna tiri, waxaanu dhan waxaa waariyo, aniga meel ayaan ka dhacay, gacanta ayaana iga dhaawacmatay, inta kalena waxay ahaayeen gebigoodaba dhalanteed un. Odaga markaas hadalkeeda ku qoslay, si kasta ay kaana u dheereynaysay, odaga mar walba gadaasheeda ayuu socday. Sharqanta digsiyaasha iska raacaya ayaa markaas wuxuu kaana ku sababay inay madax xanuun iyo xanaaq ka qaato. Iyadoo xanaaqsan dib inta u egtay, waxa ku tiri iga hal, isna wuxuu ku yiri, ma kaa hari karo, sababtoo ah iyagu way ku sugayeen in adigu kuu yimaadaan. Adigu yaa tahay ayay ku qaylisay, isna wuxuu ku yiri, marka hore qofkaa tahay ii sheeg. Wuu la yaabay sababtoo ah iyadu ma aysan u jawaabin, kaliya socodkeeda ayay dheereysay. Markaas wuxuu yiri, haye, ugu yaraan waxaad ii sheegtaa meesha aad kula kulantay xajiisaa kusama, sababtoo ah islaantaas waxay xiirsataa ciyaalka keliya ee dadku waaweyn ma xiirsato. Kaana markaas way yaabaneed, sababtoo ah hore iskumay dhihin, dib ayaa ula kulmi doontaa. Markaas ayay waxay bilowday odaga inay uga sheekayso meesha ay kula kulantay xajiisaa kusama, iyadoo markaas ahayd iyadoo gabar yar ah. Waxay u sheegtay inay waalidkeed u kaxeeyeen tuulada markii ay yireed, markaasna waxay ku ciyaarisay kaynta markii ay maqashay. Markii ay codkaas maqashay, waxay markiiba u sheegtay ayadeedii abowgeed, markaasna waxay waceen waalidkeeda. Waalidkeed waxay u sheegeen inay iman doonaan subax xiga, markaasna habeenkaasoo dhan waxaa lagu xiray qol mugdiya oo geesaha ay ka yaalaan afar baaquli oo cusbo ka buuxo. Habeenkaasoo dhanna cabsi ayay qolkaas mugdiga la dhex fadhiday. Waxay ayadeedii awgeed ka ballanqaaday inay habeenkaasoo dhan aysan qolkaas ka baxaynin. Subaxii markii lasoo gaarayna, waxaa yimid waalidkeeda, kuwaasoo dib ugu ceshay magaaladeedii. Wixii intaa ka dambeysay waa loo diiday inay dib ugu laabato tuuladii ayadeedii awgeed, xataa way awoodi kari weysay inay soo baaqato qabriyadooda markii ay dhinteen. Waxaa lay sheegay inay ciyaarka keliya ciirsato maadaama hadda weynaaday, laakiin marar badan ayaan ku riyooday iyadoo aniga magacayga yeeriso. Odaga ayaa madaxiisa ruxay, wuxuuna dhahay, maya taasiriya ma ahayn, aniga ayaa indhahayga ku arkay gadaashaada ayay taagneen, waa dareentay markay ku taabatay soomaaha, sixirkayga ayaa kaa kaxeeyey in muddo oo kooban, laakiin way soo laaban doontaa. Kadibna gacanta ayuu ku taagay calaamada kaga taala gacanta, wuxuuna dhahay, taas ayay dareemaysaa calaamadii cadaabta kaasu raacday. Sixirkayga ayaa muddo kooban ilowsiin doona calaamadaada, laakiin way soo laaban doontaa. Kuwii ku ceersanayay waxay soo diri doonaa yooka aad u tiro badan, kuwaas oo soo tabaraaci doona calaamadaada. Kaana wuu iska aamusneyd iyadoo hadba isheeda meel la raacayso. Waxay ka fikiraysay waxay samayn lahayd, ma waxay ku laabataa gurigii oo hooyadbay soo eegtaa, haddii ku laabatana aabaheed ayaa isku dayay inuu dilo haddana, laakiin weli hooyadeed ayay ka walwalaysay. Odagi waynaa ayaa wuxuu ku dhahay, waad aragtay nimankii soomaahan. Kaana markiiba way istaagtay, xanuun aad u tiro badan ayayna caloosheeda ka dareentay markii ay soo xasuusatay nimanka uu ka hadlayo. Waxay maqashay sheekooyin badan oo nimankaas laga sheekeynayo, sidii qofkii markasta oo ka qanaajiyo uusan marnaba uga badbaadinin. Way ogeed mar un inay dib ugu celin doonaan meesha ay kasoo baxsatay. Markii yareed waxaa loo sheegay inuu ahaa nin lo' madaxeeda kaba iyo nin faras madaxeeda kaba, wax yari u qabtay, laakiin ma aysan ogeyn inaysa u cabsi badnaayeen ilaa ay weji ka weji ula kulantay. Cabsida ay hadda dareemayso kale weligeed may cabsan, waxay dareentay sida inay ku qasban tahay amar kasto ay siiyaan inay qaadato. Odagii ayaa wuxuu yiri, waa gariiraysaa, waad aragtay, soo ma aha nimankaas. Waxaad tiri waa iga tegi doontaa markii aan kuu sheego sheekadeeda, ayay ku qaylisay. Ma aysan rabin markaas inay ka hadasho nimanka ilaaliya albaabka ama waxay ku dhex aragtay cadaabta dhexdeeda. Kaama tegi karo markaa caawinaadeeda u baahan tahay, ayuu ku qayliyay odagii, wuxuuna markaas sii daba socday iyadoo intay socotay. Aniga caawinaadaada uma baahna, ayay tiri, laakiin isla markaasba waxay maqashay codkii aadka u weynaa oo ay markii hore garanaysay. Codka aad ayuu ugu soo dhawaanayay markaas. Waxay dareentay hawada oo gabow noqotay, markaasna waxay dhegteeda agteeda ka maqshay isla codkii.
كان كيس كاي اكت وحينا اركتي ناكتي ديريد او دارك عدد قبتي مركز نوحا اركت دول عدين تيدا اني دكتي دي لا دكتك لتشي حانتاي الكايدن اي وضا مصبارة هاين كان مركي بوحي بلوضي اني عداد او دير كو قيلسو هيروت الباب كوركي ساي هوري ايو سي ترتيب او فوري مركا كدبنا كوديهي ايو سو قلي ازومي ايا مركا كعديد ونحسن وحينا تري وااديقا محاكو قدعي waxay ku saaxiibtay kursi korkiisa iyadoo ay bastoob santahay albaab kortiisa waxayna markaas ku sugeysay gabadheeda markay soo laaban weysay waxay u dirtay mid kamid saaxiibada ninkeeda si uu u sheego gabadheeda inay maqan tahay kaana ma aragtay weydiisay heroka markaas albaabkii ayuu xiray si tartiib ah ayuuna kufulka u saaray wuxuuna bilaabay inuu dhinaceeda u soo dhaqaaqo asuumi isla su'aasha ay weydiisay laakiin indhaheeda markaas waxay ku dhacday minjida uu watay waxayna tiri dhiga kugu yaalayaale hirato inda plan haris intu ku eegay uu yiri faamilkeena xayb ayay u keentay sidaas darteed waan dilay maya ayay ku qeylisay Uzumi taasi macquul ma ahan ayay tiri hirato madaxa ayuu kaysu leeyahay wuxuuna yiri gabar kale ayay la joogtay gabadha kalena laftirkeeda waan dilay hirato waa ku baryaa ii sheeg inay wax run aysan ahayn laakiin waa run waxaanan ogahay buu yiri adigana inaad sir khaas ah adiga qarsanaysid Uzumi ka kadaalay u baxday iyadoo markaas isku dayisay inay hesho wax un ay ninkeedan iskaga celiso ninkeeda markaasna indhihiisa waali ayaa ka buuxday qof walba oo tuulada jooga wuxuu ka hadlayaa khiyaanadaada ay yiri markaas ay dib u baxday waxayna tiri laakiin taasi khalad ay ahayd waxayna ahayd hal mar un marka waa run miya keewey ninka aad la khiyaantay Uzumi cabsideeda ayaa badatay waxayna tiri waqti badan ka hor ayay ahayd isagana dib dambe inay u arko ma rabin magiciisa ii sheegay aan ku yiri ayuu cod cinaaqsan ku yiri Uzumi way naxday waxayna u sheegtay inuu yahay boqorka Akihito qofka la sheegayo markaa ugu yaabana xoogaa kadibna wuxuu bilaabay inuu qoslo Haruto sababtoo ah boqorka magaalada lagama yaabo dumarka noocooda oo caadiga ah inay wax ku falaan haawa qurux badan laakiin naag caadi guri joogta inuu khiyaano la sameeyo macquul ma ahayn Uzumi way la yaabtay sababtoo ah rumaysan waayay kadibna wuxuu bilaabay inuu uga sheekayso markii ay safartay si ay magaalo kale uga hesho shaqo maadaama uusan lacag siinin waxay tagtay qasriga waxayna ka baryday dadkii inay ka dhigaan naag shaqaale oo wax masaxda habeen habeenada kamida ayadoo qolka hagaajinaysa ayaa waxa gadaashay soo istaagay boqorkii isagoo markaas dagaalka soo laabtay markaas ayadoo way naxday madaxeedana hoos ayay u dejisay si aan loola hadlin markaas boqorkii safety-si dhulka ayuu dhigay ayada ayuuna soo istaagay iyadoo aan waxba dhihinba markaas wuxuu saartay garabkiisa sida juwan bariisa halkaasna waxay aragtay inuu dhinaca qolkiisa uu ka haystay habeenkaas waxay ahayd habeenkii la abuuray kaana markaas khiyaano ma la dhihi karo asaga wuu daalnaa wuxuuna rabay naag anigana waxaa ahaa qof cidlaysan sidaas darteed ayay hawshan ku dhacday wixii habeenka ka dambeysay aad ayay iigu fiicnaa laakiin markii ogaaday inaa uur leeyahay wuxuu iga soo suuray kasriga gabigiisiba Uzumi markiiba afka ayay kabsatay markii ogaatay waxyaabaha ay tiri marka shakigeygi run ayuu ahaa kaana weligeed ma aysan noqon gabadheeda marka kadib dhinaceed ayuu u soo dhaqaaqay wuxuuna kor u qaaday mindidiisii wadada ay martay ayaad aadna maraysaa caawa ayuu ku yiri markaas wuxuu bilaabay inuu xabadkeeda kala dhaco mindida si ku celcelisa Uzumi waxay u qeylinaysay inuu u naxariisto laakiin waxba ma joojinayn odaga xanaaqsan markii uu ka daalay mindida uu galgalinayay uuna ku farxay dhiiga badan oo geesaheeda yaala wuxuu u soo dhaqaaqay dhinaca albaabka gurigiina banaanka ayuu ka soo istaagay maanta wixii ka dambeysa kuma uusan faraxsanayn inuu ku noolaado tuulada waxay ahayd markii uu bilaabi lahaa nolol cusub oo isaga khaas u ahaa